وسر كحجانك وصارده هرمرت عافمتك سمار الآن ناصر عمر شامع أيامان تحلك وكل وريشة مملكة هرئة عسبتالك جود هرجيسة يقولي مملكة عصب إلا صم غعابين حفل داسح الوريشة تعيك قبصان تهول كوينة وصارده هرمرت عافمتك سمار الآن وحنا القاسك الصق بقلا حفل داسح الوريشة تأجسمها جود وصارده هرمرت عافمتك سمار الآن شقلها وصارده سيقولي ومرت الشرف كله وقرينا وحال قاسك هذلي أجسمها جود عسبتالك هرجيسة دكتور عمر عسكري isagoo halkaas ka waramay arrimaha isbitaalka sano dhaweeyay shaqala hoosaadka loo soo magacaabay isbitaalka siina sabootiye shaqala hoosaadkii hore ee isbitaalka ka soo wada shaqeeyeen waxa rajaynayaa inaad nasabiye kale ka sareeyo insha Allah aad gaari doonto ee saasan marka insha Allah aynu xilka ku wareejin doonaa ee loonyaradan dambe ay timidna waxa rajaynayaa in iyaguna ay dhe hawshooda iyo in hawsha taalay balan ee isbitaalka ee xasaasiyadda aanu ka wada tashan doono aanu ka wada hawl geli doono insha Allah ana sidii ay loo waday ay dhalinyaradii u wadeen hore iyaguna aynu u wadi doono waxa iyaguna halkaas hadalka kala duwan ka soo jeediyay maamulkii hore ee isbitaalka Hargeysa iyo waliba maamulka cusub ee loo soo magacaabay waxaana maamulka cusub halkaas ka balan qaadeen inay gudan doonaan waajibaadka culus ee loo soo igmaday ay qaranka iyo umadaba u hayaan gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliland Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Cabdullaahi ayaa sheegay inay tahay sumad dawladeed in marba mid lagu tijaabiyo xilka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Xareeye oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa ka soo jeediyay hadal kala duwan waxaana uu yiri wasaaradda horumarinta caafimaadku saad u ogtihiin isbitaalka way u dadaashay kharash badan oo miisaaniyadda dawladda ku jira ayaa gala isbitaalka kharashka dhakhaatiirta ajaanibka oo dhami wuxuu ka yimaadaa dhamaantii wasaaradda horumarinta caafimaadka kharashka kaliyaha waanu daboolaa oo wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa daboosha layrka iyo biyaha waxaanu ka bixinaa raashinka waxaanu ka bixinaa marka wasaaradda horumarinta caafimaadku isbitaalkan ahmiyad weyn ayay u leedahay uguna jira sidaas si lamid ah isbitaalku deewu shaqeeyaa ku seer buu ku shaqeeyaa oo khidmad buu qaadaa khidmadiisa in loo hagaajiyo oo la wanaajiyo oo la isku tago isbitaalkaasi uu noqdo isbitaal u adeegaya ummada si habsami ah idinkana la idinka doonaya dhibaato ah oo isbeddelka jiraana ma jiro dhamaan wasaaraddu waxa ay leedahay nidaam nidaamkaasi waxa weeyaan inay wasaaraddu madax iyo mijo leedahay madax iyo mijo ay leedahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo halka ku matelinaya ayaa wasaaradda ka mas'uul ah isaga ayaa awaamirtiisu ay ka soconaysa wasaaradda dawladnimaduna waxa weeyaan in la isku ixtiraamo oo mar walba madaxdu waxay soo saaran la ixtiraamo oo la qaato waana la qaadanayaa waana qaadanaynaa shaqaalahana waxaan ka rajaynayaa in iyaguna sidaa madaxdooda cusub ee ay u yimaadeen shaqaalaha cusubina ay ku ixtiraamaan sidaa oo ay amarka u qaataan ugu dambeynba waxa xafladda soo gabagabeeyay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Naasir Cumar Jamaac oo halkaas ka soo jeediyay hadalla isugu jira waana iyo waliba dardaaran soo dhaweeyay shaqaalaha wasaaradda cusub ee loo soo magacaabay isbitaalka Hargeysa Siina Sabootiye shaqaalihii hore ee ka shaqayn jiray isbitaalka waxaana uu yiri taas waxay keentay in xil wareejinta maanta aanu fadhina ay ku saabsan tahay in loo gartay in loo jadeediyo mudaxileedka cusub ee uu ku shaqeyn doono agaasimaha isbitaalka Dr. Asker iyo ku-xigeenkiisa sidoo kale waxaan ka marneyn oo magacaabista iyaguna xambaarsan oo la socda qaar ka mid ah shaqaalihii kale ee ahaa garabkiisa ee horumarka aynu soo aragnay kala soo shaqeeyay laakiin shaqada qaranku ah isku dhiib iyo qori isku dhiib darteed ayaa waxa Ilaahay qadarkii ay timi in Axmed Daahir oo wanaagiisii iyo wixii ka soo qabtay isbitaalka la sheegay la bedelo iyo Cabdi Qaadir oo isaguna kaalmay ka soo qaatay dadaalada ay horumarka isbitaalku sameeyay in isagana la bedelo qodobka labaad aan xuseeyaa waxa weeye maalmahan u dambeeyay saxaafadda waxaan ku arkay qoraal aad u badan oo lagu baahinayo oo la leeyahay wasaaradda horumarinta caafimaadka waxa ka jiray isqabsi oo shaqadii bay isku haystaan wasiirki iyo wasiir ku-xigeenka iyo direct general iyo shaqaalaha arrinkaas waa been cad waa dambi iyo gef qaranka iyo ummada reer Soomaaliland adeeg ay nagu sugeysa laga galay weey waxaan uga digayaa oon ku dardaaraya dadka shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ka tirsan
كوهاولان إن أذيجي هرمانات عاف ما ده ومدة إنه هني إن خلق الجليان أرنك هوا نقدي جيا حركة شغالها قرنك وحوش شيء دينا يا إنت كوا حيالها كوك على جق هذا وأنو أجنح علي عبد كان معنا قمع التلفزيون كبدعس هرجيسة.